السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برويميو مدنيا الخميس وناكسن دوضي على ذي الهانتين با مالك استوت كسوغانتين وعاد كسور دواتان برامج كامالي لي وريوانو سيتو سيدين كي مادا تلفزيون كالاغادير تي دي برامج كوانكوسو قادرين حمله عادي لنا عوركا يور باهين تدويدا يدق مدا وحيا كهالين مانتا يو سيتو كالي قايبتي لنا قرمدا او قرمو غار مانتا اني دي صوت diyaarinay oo ka duwan kuwii hore iyo sidoo kale qaybtii hordhaca ee barnaamijka hanaqaadka ee maalinta jimcaha qormada gaaban ee aan ka soo diyaarinay bal markii hore waxaad ku horeynaysan waxaan ku horeynaynaa xubinta u horeysay barnaamijka dhinaca wararka iyo warbaahinta dunidu maxay ka hadleen maanta haddii aan ku horeyno wararka ka soo baxaya dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay Le Monde wargeyska Le Monde in Donald Trump diyaar u yahay su'aalo in laga weydiiyo arrimaha Ruushka waa wargeyska Le Monde iyo warbaahin kale oo dalka Mareykanka ka soo baxda waxa siyaabo kala duwan iyagu ay wax uga qorayaan shirka jaraa'id ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku qabtay aqalka caad ee dalka Mareykanka shirkaasi jaraa'id arrimo fara badan ayuu uga hadlay oo dhinaca siyaasadda dalka Mareykanka iyo arrimihiisa gaarka haddaba waxa aan ka soo qaadanaynaa qaybta shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaga wax laga weydiiyey xiriirka dhinaca dalka Ruushka gaar ahaan faragelintii Ruushku uu ka geystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsamtay dalka Mareykanka 2016kii Donald Trump waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in baaritaanno ama su'aalo laga weydiiyo arrimaha ku saabsan in Ruushku faragelin ama uu ku lug leeyahay doorashada uu ku soo baxay isagu waxa kale oo Trump uu sheegay muddo 3 toddobaad gudahood uu ka rajo qabo in su'aalahaasi lagu weydiiyo dhinaca kale Donald Trump waxa uu marar fara badan iska fogeeyay eedeymahaasi dhinacyo kala duwan uga imanaya ee sheegaya in Donald Trump doorashadii madaxtinimo ee bishii November 2016 Mareykanka ka dhacday ee uu kaga guuleystay Hillary Clinton inay ahayd mid faragelin dhinaca Ruushanku oo uu sameeyey waxaa sidoo kale Donald Trump xusid mudan in sirdoonka dalka Mareykanku ay sheegayaan in faragelin Ruushku uu ka geystay doorashadaasi dhinaca kale Donald Trump waxa uu sheegay isagu in uu diyaar u yahay balse Hillary Clinton ayna diyaar u ahayn in wax laga weydiiyo arrimaha ku aadan dhinaca emailada lagu haysto Hillary Clinton isaguse uu diyaar u yahay in arrimaha faragelinta Ruushka wax laga weydiiyo wargeyska Vanter ayaa isaguna sheegay wararka ka soo baxay ay ka mid yihiin dagaalada uu Turkigu ka wado magaalada Afghan ee dalka Suuriya oo maalintiisii shanaad galay waa wargeyskaasi France Info iyo warbaahin kale oo dalka Faransiiska ka soo baxda iyo kuwa bariga dhexe ka soo baxaba waxay ka hadlayaan Ruushka oo dalka Turkiga oo isagu dagaal ka geysanaya magaalada Afrin ee dhinaca waqooyi ee dalkaasi Suuriya ku taala haddaba wargeysadaas waxa horta su'aal ay iska weydiinayaan waa maxaa Turkigu uu beegsanayaa Kurdiyiinta Afrin ku dhaqan waxa magaalada Afrin ay tahay magaalo iyadu dhinaca istaraatiiji waxa sidoo kale ay sheegayaan in uu Turkigu ku tuunsan yahay Kurdiyiinta ku dhaqan Afrin in iyagu ay yihiin kuwa halka laga soo abaabulo ururka BKK ee ku kacsan ee Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Turkiga waxa dagaaladan uu Turkiga ciidamada Turkigu ay ku ekeenayaan Kurdiyiinta dalka Suuriya ay galeen maanta oo Khamiisa maalintii shanaad iyadoo hore Turkigu uga codsaday gaashaanbuurta NATO in arrintaasi ay gacan ku siiso wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhowr kilomitir oo keliya haddii Turkigu u jiro in magaaladaasi Afrin uu gudaha u galo iyada oo Turkigu waa u geliyay ciidamo badan oo kuwa militariga ah oo iyagu xoogan oo magaaladaasi Afrin ku haya weerar ballaaran dhinaca kale Kurdiyiintuna madaxda Kurdiyiintuna waxay ku baaqeen in dadka ku dhaqan Afrin iyagu ay difaacaan magaaladaasi oo ay ka hortagaan ciidamada Turkiga ee duulaanka kuwa haddii aan ku sii socono wararka ka soo baxaya wargeysyada kala duwan wargeyska Anadoli ayaa waxa uu sheegayaa yuhuudda oo ku haysata caadiyo
يهودا وكوها ستعادية دادكا كدقا جدا قزا ووركا بريقا نحيكا رهان فلسطينيين تيو يهودا وكالدا انا دولي تركيقو وعايكا هذا الشيء ان ملتريقا إزرائيل اي سي ولكا اي اقبين قوري اللديسي او كويا لجيدا قزا او لها شخص فلسطينيا قوري قاسي ايا يهودا اما اذا مدى إزرائيل وعاسي بريقا اي وقبتيين دب وعينا مرمرسيو اي كد dhigteen in uu gurigaasi ambaqalkaasi loo dhisay iyadoo haba yaraatee wax sharciyan loo haysan arintaas oo ay ka hadleen maamulka falastiiniyiintu waxay sheegeen in yuhuuddu ay sii wado tacadiyadii bareerka ahaa ay kula kacaysay falastiiniyiinta falastiiniyiinta sidoo kale dabkan ay qabtiyeen aqalkan ah uu ka hor imanayo heshiiskii magaalada Oslo ee dalka Norwegian ku dhaxmaray falastiiniyiinta iyo yuhuudda waxa ay sheegeen madaxda maamulka falastiiniyiintu in tan iyo xilligii Trump uu sheegay in Gaza loo soo rari doono safaaradda uu ku leeyahay Mareykanku yuhuudduna ay ballaadhiyeen tacadiyowga ay ku hayaan ummadda falastiiniyiinta gaar ahaan jiida Gaza annagu ku sii soconaa wargeyska Anadolu ayaa waxa uu sheegay 600 oo qof 600 oo qaxootiin ah oo Congo dalka Congo u dhashay inay galeen dalka Burundi waa wakaaladda Anadolu oo dhinaca wararka Afrikada ka hadashay waxay ka hadlaysaa dagaalada ka dhacaya dalka Congo kuwaasi oo bariga dalka Congo ka dhacaya waxay u dhaxaynayaan militeriga dalkaasi Congo iyo kooxaha jabhadaha ee halkaasi ka dagaalamaya hadaba dad lagu qiyaasay amba ka badan 600 oo qof oo iyagu ah dad yaa qaxooti ahaan waxa ay u gaareen magaalo ku taala suhudinta dalkaasi uu la wadaago dalka Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dhinaca dalka Burundi ay dadkaasi ay u leexdeen iyada oo ay ka waayeen soo dhaweyn dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga balse Burundi waxay sheegtay in dadkaasi ay aad u fara badan yihiin sidoo kalena ay u baahan tahay in gurmad dhinaca macluul ah si degdeg ah hay'adaha deeq bixiyaasha ay loo soo gaaraan dadkan ayaa waxay ka soo cararayaan kadib markii ciidamada dalka Congo iyagu ay dagaal muddo toddobaad ah ku hayaan kooxaha jabhadaha iyadoo halkaasi ciidamada Congo ay doonayaan in ay soo ceshadaan tuulooyin ku yaala koonfurta dalkaasi Congo oo gacanta ugu jira kooxahaasi jabhadaha waxaa la sheegayaa in ay tirada dadkaasi barakacayaashu intaasi ka sii korodho maalmaha soo socda maadaama ay ka go'an tahay militeriga dalka Congo in ay qabsadaan tuulooyinkaasi ka tirsan dalkaasi ee gacanta ugu jira kooxa jabhadaha ee ka dagaalama dalkaasi Congo intaasi haddaan uga imano wararka dhinaca siyaasadda iyo dhacdooyinka ee warbaahinta dunida ay qoreen waxa imikaan imanayna wararka ugu dambeeyay degmada iyo warbaahinta degmadu maxaa ay ka hadashay geeska Anadolu ayaa waxa uu sheegay dalka Burundi inuu ka furmi doono dalka Burundi inuu ka furmi doono shirki 20-aad ee ururka COMESA 18ka bisha Afriil waa wakaaladaasi Turkigu waxa ay ka hadlaysaa iyadoo soo xigatay warsaxaafadeed uu qabtay xogeyaha guud ee ururka COMESA ee dhaqaale ee dhinaca dalalka bariga iyo bartamaha iyo Afrika iyada oo ururkaasi COMESA ay ku midoobeen dalal fara badan oo qaaradda Afrika ka tirsan kaasi oo ah mid dhaqaale oo ururkaasi ah haddaba waxa uu sheegay xogeyaha guud ee ururka dhaqaale ee COMESA in uu dalka Burundi gaar ahaan caasimadda Bujumbura uu ka furmi doono kulanka 20-aad ee COMESA bisha Afriil ee soo socota bisha Afriil ee afraad ee sanadkan 2017-18-keyga iyo 19-keyga waxaa sidoo kale uu ka hadlay xogeyaha guud ee ururka COMESA
إن أي إن لجبران دقدونه إن حبين أي كنقدان لبضل أقارض أفريقيا كترسن أوروبا كوميزا وأنا ضلك تونسيا يضلك سوماليا أو يكو صادق تعطي إن أي حبين كنقدان أوركاسي كوميزا دقالة أو يسوسي حوجي سنة يا كلن كيسة قالية تمناد أوروبا دقالة كوميزا ضلك أفريقيا كم ضلك قارض أفريقيا يكون مدوبين أيه كده أي مجال عاصمة مدغشقر عاصمة دلك عاصمة مدغشقر سنة كي لبدي يكون يوشن يتبانكي هذا با أوروكا كوميزا وحكومي دوبي دلالك يكو كلاه بروندي كومور جمهورية الديمقراطية كونغو جمهورية جيبوتي دلك مصر إريتريا إثيوبيا كينيا ليبيا مدغشقر ملاوي إل موريس رواندا سودان سويسرلاند أوغندا زامبيا إيو زيمبابوي وحانا حرونتا أوروكا كوميزا أي كوتا الله عاصمة لوزاكا دالكا زامبيا يدو دال فرابدان أو قارد أفريكانا لفيلا يو إن أي صوردكتان عطيو إن أي حبينك نقدان أوروكا دقاله كوميزا wargeyska soona ayaa asaguna waxa uu sheegay maxaa laga dhaxli karaa maxaa laga dhaxli karaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo qaybaha kala gadisan uu ku maray Puntland iyo waa wakaaladda soona ay wararka u fadhiisay dalka Soomaaliya maanta waxaa si ballaaran ay uga hadashay safarkii qaatay ama socdaalkii qaatay muddo 17 maalmood ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku soo gaalay bixiyay gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya horta waa wakaaladdu ay sheegtay in socdaalkani uu ahaa midkii u horeeyay ee madaxweyne dalka madaxweyne Soomaaliya ama jamhuuriyadda Soomaaliya ka noqda madaxweyne oo socdaal intaas leeg qaado tan iyo xilliga ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in laga dhaxli karo dhowr arimood amba laga dhadhansan karo kow horta waxa ay yiraahdeen xoojinta dhinaca dawladnimada ayaa laga arki karaa socdaalkaasi madaxweyne Farmaajo uu ku soo gaalay bixiyay gobolada sida Puntland iyo Galmudug iyo degmooyin kale waxa kale oo laga arki karaa aragtida dhinaca beesha caalamka ee ku aadan ammaanka Soomaaliya iyo in la isku halayn karo ammaanka iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummada Soomaaliyeed oo nuxurrada ugu waaweyn ee socdaalka madaxweyne Farmaajo ka mid ah iyo sidoo kale xoojinta hanaanka dowlad goboleedada ee dalkaasi Soomaaliya ayaa laga arki karaa booqashadaasi ama socdaalkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo gaalay bixiyay gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya 17 maalmood ee ugu dambeeyay intaas ayaa waxa ugu dambeysay qaybtii u horeysay ee barnaamijka dhinaca wararka iyo wargeysyada dunida iyo degmada waxa ay qoreen haddaba iminka waxaan imanaynaa xubinta dhinaca qormada maanta way ka gadisan tahay qormooyinkii aad horay aad soo arki jirteen balse inta xubinta dhinaca qormada maanta ay tahay mid ka duwan qaybihii awal aan soo qaadan jirnay ee qormooyinka waana xubin iyadu ku cusub waxaana ay tahay mid aan kaga hadlayno faa'iidada xubin iyadu cusub haddaba xubintaasi cusub rooda daher ayaa noo haysa rooda maxay ka hadlaysaa maanta mustafa qormadeena maanta waxay ka hadlaysaa in geedka cambalafta loo yaqaano ee qudradaha aan cuno ka midka ah haddaba cambalaftani ayay dadka qaarkood siyaabo kala gadisan u isticmaalaan balse aysan garanayn faa'iidooyinka iyo munaafacaadka ay noo leedahay haddaba waxaan iskor taagaynaa faa'iidooyinka ay noo leedahay cambalaftu kow cambalaftu waxay ka hortagtaa xanuunada loo yaqaano kansarka xanuunkan oo ah mid dadka aad u saameeya sanadahani dambe marka xigta waxay u fiican tahay caafimaadka xagga indhaha indhuhuna waxay ka mid yihiin lixda addimood ee ugu qaalisan qofka bini'aadamka ah waxay u fiican tahay ambase ay ilaalisaa caafimaadka wadnaha taasoo ka ilaalisa inuu qofku diso ka inuu qofku wadnihiisu kaco ambase uu hoos u dhaadhaco cambadu waxay si wanaagsan u hawlgelisaa maskaxda waxayna aada u fududeysaa miisaanka qofka waxa kaloo ay cambalaftu leedahay faa'iido
waxay noo muujisaa ambasa ay dar yeeshaa nidaamka difaaca jirka. Sidoo kale waxay qurxisaa dubka sare. Haddaba qudraddani canba laftu waxay inoo xambaarsan tahay faa'iidooyin kala gedisan. Sidoo kale canbadu waxay ka baxdaa dalkeenna, gaar ahaan degmada Casaamo xilliga jiilaalka, balse inteeda badan waxay nooga imataa wadamada aan dariska nahay sida Itoobiya. Guud ahaanba waxaan dadka ku baraarujinaynaa inay door muhiim ah ka galayso canbadu marka loo eego caafimaad ahaan. Run ahaan waa qaybtaasi dhinaca ku saabsan faa'iidooyinka dhinaca khudradda oo ay rooda noo soo qaaday maanta canbada rooday todobaadada soo socdana kulley qaybo dhinacaasi ku saabsan khudradda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaad noo haysa soo maa. Sax Mustafa, waan kusii soconaynaa faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin khudradahan kala gedisan. Sidoo kale halkan waxaa noo taalaa canba laftii, waxaana dadka u muujinaynaa iskur taagaynaa canbadu faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo dadkaba ay u xambaarsan tahay. Intaa iyo in ka badanba waan kusoo qaadan doonaa qormooyinkeena. Canbadaasi iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaa ay rooda si ballaaran nooga warantay. Intaas haddaan qaybtaasi xubinta ka ah barnaamijka ayaan kusoo darnay aan uga imano. Waxaa iminka sidoo kale aad la soconaysaan qaybta iyada oo barnaamij kaste oo jimcaha barnaamijka todobaadle ee hanaqaadka horumarku yahay mid aan kaga hadalno dhinaca kaabayaasha iyo waxsoosaarka warshadaha. Haddaba maalinta beri qormo gaaban oo hordhac ah ayaan kasoo diyaarinay, waxaana ay tahay inta aanan idiin sheegin qormada ayada soconaysaan kadib ayaan macno gaaban aan iga siinay ee qormada la soo qofna loo sheegi maayo biyuhu waxa ay yihiin, oo qofna ma noolaan kara biyo la'aan meel ay biyo jirinna nololi ma jirto. Sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda Jabuuti markii ay gaadhay gobonimada ee sannadkii 1977-kii waxay ku dhaqaaqday sidii ummadda looga haqabtiri lahaa biyaha, waxaana la dagaalanka haraadku ka mid yahay tallaabooyinkii u horeeyey ee ay dowladdu ku dhaqaaqday. Waxaan ogsoonnahay in la dagaalanka haraadku ahaa arrimaha u waaweyn ee Allah u naxariistay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo mudnaanta koowaad siinayay sida midnimada ummadda oo kale. Waxaan garanaynaa in hawshaasi ahayn mid fudud dalkeenna oo ay roobabku aad ugu yar yihiin oo ka mid ah dalalka ay roobabku ku badnayn. Waxayna dowladdu xil gaar ah iska saartay in qof kasta oo reer Jabuuti ah ha ku noolaada miy ama magaali oo helo biyo ku filan. Markii talada uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena, dadaalkii ayaa la sii libilaabay. Hortaba xagga nidaamka ama maamulka ayaa lagu dhaqaaqay oo wax laga qabtay, oo waxa dhammaan hay'adihii iyo xafiisyadii ku shuqul lahaa biyaha ayaa la iskugu keenay wasaarad keliya, iyada oo waaga hore wasaarado kala duwan xukumayeen. Xafiisyadaasi waxaa sidaasina loo yeelay si taladu ayna u baahin oo meel la iskugu soo ururiyo, waxaana la iskugu keenay wasaaradda qodaalka, biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Waaxyaha wasaaraddaasi ee qaabilsan biyaha waxaa lafdhabar u ah hay'adda Uniyad. Hay'addaasi hawlaheega waxaa u waaweyn soo saarka biyaha iyo qaybinta biyaha la cabo. Wadaba isku geeyo waxa ay tahay haddii biyaha intaasi leeg uu dalkeennu helay in looga faa'iidaysto sida ugu habboon lana daryeesho. Waa tahay waa qormadaasi hordhaca ayaan kasoo diyaarinay barnaamijka Wariye Waano, iyadoo qormo intaasi ka ballaaran ah maalinta beri ee jimcaha halkan aan kusoo bandhigi doono. Waxaa xusid mudan in mashaariic fara badan oo dhinaca biyaha dalkeena laga hirgeshay, qaarna la dhaqaajiyey oo ay socdaan. Waxaa ka mid ah mashruucii isku xirka biyo ee Jabuuti iyo Itoobiya, biyihii kulan degmada gobolka Hadhaagaale ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu qodobka ka jaray bishii Jumaa
سنتی آن صورت افنی نقدین بیاید سی کوالگوی تفاصلی و دل کاسو گری و عصیده کری آنکسون نهین مدحونه جمهوری دو و دوان قطب کجرای مشروع عورشده بیاید سی فینیسا اداره لگرد سیاه قیب هاسینا قرمده ای قیب کنکونی دونان آن صورت یارنی و ها عصیده کری مرتی شرف نگو آه برنامش کسی مرکز تو آن صورت آدنو مزور کترسن لامه دولت و ها هدرا مرتی شرف که برنامش کسی نقلی دونه وزیر که قدال که یا هند دونه مرتی شرف که برنامش کسی و عدد کوی وحی طلایی تو سالی سواله هیام با حال کسی کسی وجود بینی دونن و حبلنت نوای تهای بری هدوه باید ما شنت ای برکه مرکی سعد و تهای برنامش که هنگات که هر مرکه و تطبیقله سیتاسا ایو تلویزیون کلا با دیرتی دوگا به دونه این تاس ایا وحی وجودم بیسی وجودهان برنامش کی ور ایوانو و حرم مهد نقینا ادکستو کعک گیسته همسمو به هد برنامش که برنامش کن برنامش لامیده انتها کل می دونه نبود گلیو یو جوانه است.